markii iigu horeysay waan Hargeysa tagay waxay ahayd 94 samafal baan u tagay 94 xilligaas iyo xilli qofkii aan Hargeysa tagin reer Soomaaliland uma garaabayo magaaladaas hal guri oo ka taagnaa ma jirin maanta aan tagay aniga ayada dhanna waxay ahayd burbur baaba iyo dugaasada ee cadow banaanka ka soo weeraranay saas kama dhigid magaaladaas waxa sidaa ka dhigay waa ciidankii qaranka dabaabaadkii qaranka diyaaradihii qaranka sidaas ka dhigay qofka marka aan duruuftaas iyo dadkaasi meesha aan gaaray aan kubayri uma garaabayo qadiyadda iyo xajmigeedii bucdigeedan ma fahmi karo anigu marka maalintaas ay saas u burbursadeenna waan joogay waan tegay kadibna muddada intaas oo nin ka shaqeynayay oo dadka dareenkooda hadda isku bedelayay og ayaan ahaa waana degay muddo lix sano ayaan degan laba waxaan kaloo runtii ku faraxsanahay inaan geedi socodkii wadahadallada ee soomaaliya iyo somaliland wasiirkii daadiinayay muddo laba sano ku dhow inaan ahaa ayadan runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waxay labadaas arrimood bay idhaxalsiisay ama xogaadnimadaas hore ama wadahadalkii daadihintoodu waxay idhaxalsiisay laba arrimood kow qadiyadda soomaaliya qadiyo la xalin karana inay tahay dhinaca kalena qadiyo aan sida loo malaynay u sahlanayn oo u baahan in wadahadal iyo broses iyo ogaalnimo xoog badan lagu xaliyo inay tahay ayay idhaxalsiisay saa daraaddeed waxaan isleeyahay qadiyadaasi qofkii xalin lahaa inaan ahayn aaminsan aniga xogaalnimo ku xalin lahaa dareen ku xalin lahaa aqoon iyo dad aqoon ku xalin lahaa inaan ahay ayaan aaminsanahay waan la xalin karaa wadahadaladii daaminayo daadihinayana waxaan aaminsanahay marka qadiyadda iyo bucdigeeda loo fiiriyo iyo meesha aan keenay in guulo waaweyn laga gaaray ayaan aaminsanahay laanu guusha waxa u horeysa kalsooni abuur ayaa guusha u horeyso kalsoonidiina waa abuurtay annagu wadahadallada markaan ku jirna waxaan ka imaanaynay saddex arrimood ayaan ka imaanaynay waxaan isleeyahay maamulka hadda joogana saddexdii arrimood cagsigeedu ka yimaadaan waana meesha baasha ay la'da anigu ko waxaan ka imaanaynaa dadka reer soomaaliland dad lagu tacadiyey inay yihiin oo tacadigaasi dhibka gaaray in looga garaabo mudan laba waxaan ka imaanaynay nabadda iyo xasiloonida iyo horumarinta soomaaliland inay mas-uuliyad naga saaran tahay sida dalka intiisa kaleba ay mas-uuliyad nooga saaran tahay nabaddiisa iyo xasiloonidiisa iyo horumarkiisa saddex waxaan ka imaanaynay in reer soomaaliland oo isku duuban oo shacab iyo maamulba ah inaan wadahadal la galno oy wadahadalkaas ku yimaadaane ayaan ka imaanaynay waxaan isleeyahay maamulka hadda joogaa oo barakaysan saddexdaas cagsigeedu ka yimaadaan kow horta reer soomaaliland inaan lagu xadgudbin camal u dhaqmaa oo dad dhib loo geystay dhibkaas intuu rabo hala ekaadee uma arka kamana muuqato maani dhaweyta madaxweynaha warkii markuu adis abe ka yimid uu jeediyana ana waxaan u haystaa war oo meel hoose ka yimid inuusan ahayn war barashare kale ku yimid taarikh lambar labo nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka reer soomaaliland inuu mas-uuliyad ee naga saaran tahana ma muuqato waxaan ognahay afartii sano ee hadda tagtay in reer soomaaliland cunaha lagu dhigay oo nabadoodii iyo horumarkoodii mashaariicdii horumarneed shuruudo iyo cunaqbateyn xoog badan lagu soo rogaan ognahay qodobka saddexaad oo ugu dambeeyo waa qodobka ah in reer soomaaliland shacab iyo maamul iyagoo wada jiro oo duuduuban wadahadal lala galo cagsigeedii in dadkii la kala furfuro oo la kala daadiyo oo rijinrijin iyo qabiilqabiil iyo beelbeel loo kala daadiyo ayaa moodaa maamulkan inuu ka door biday ayagoo midaysan inuu maaragtay la hadlo hal maahmaahan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo adoo mahadsan ana maahmaahooyin badana nin reer galbeed ah galbeedka waxaan ka wadaa galbeedkii oo kamaqdo dunidee waa galbeedka soomaaliya ayaa ceel buu shubayay ceelkiibuu raggii la shubayay oo kaalimada kale taaganaay buu dhaliyay kaalimadiibuu marka marba kaalin tagaa wuxuu isleeyahay ama ninka horaha ama ninka ceelka ku jira ama midka walaanta iyo dalowga ah ayaa amuu dhaliishu tahay marba kaalin buu tagay weli dhaliishii waa taagan tahay
هو يقول أنا أقول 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 أنا أقول